xaaladda kulul ee abaareed ee ka jirta gobolka Sarare ayaa maalinba maalinta ka dambeysa si weyn u sii xoogaysanaysa, waxaana qeyradhan xoogani ay ka soo yeelisaa bulshooyinka ku nool gobolka Sarare, kuwaas oo si weyn uga qeylinaya biyo la'aan ba'an oo soo foosaartay xilli xaaladda abaareed ay aad u adag tahay, isla markaana ay dadka reer guuraaga ay ka jilceen xoolihii badhkoodna ay ka baqtiyeen. Sidoo kale dadka soo hayaamay ee soo barakeysay abaaraha xooggan ee ku dhuftay gobollada bariga Soomaaliland ayaa kala quban deegaanka Oodan ilaa gobolka Sarare. Xubno ka tirsan guddida abaaraha gobolka Sarare oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa baaqayra dhaana ka diray abaaraha ba'an ee ka jira gobolka Sarare, iyagoo sheegay in waqti xaadirkan ugu daran tahay biyo la'aan ba'an. Waxayna baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyo guddida abaaraha heer qaran. Guddida abaaraha haddaanu nahay annagoo ka warramayna xaaladda abaarta ee maxay tahay biyo la'aanta ee ka jirta gobolkan ayaa haddeer aad iyo aad uga soo dartay. Xaaladiina way sii kululaatay, biyaha wixii horena way dhammaadeen. Markaa dadku haddeer halis wuxuu ugu jiraa haraad inuu baqtiyo. Waxa ugu adag ee ugu dhibta badanna waxa weeye waa biyaha, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan ka codsanaynaa markaas aanu baaq u direynaa xukuumadda iyo guddida abaarahaba ee heer qaran in ay xaaladda biyo la'aantu haddeer gobolkan ay meel ba'an marayso. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la geliyo juhdi badan. Xaaladduna cirka isku sii shareertay, boqolaal goobood boqolaal goobood ayaanu ku urinay reer miyiga, halkaa ayaanu biyaha ugu dhaameynay oo wixii dee xukuumadda iyo guddida abaaraha ay keeneen. Biyihii markaa way dhammaadeen fayskii hore. Qeyradhaan fara badan ayaa ka imanaysa. Kormeerahaan ku soo marnay, xaaladdu aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Waxa weeyaan cid ayaa la cidii danaynaysa guddida abaaraha iyo xukuumadda Soomaaliland qurbajoogta. Waxaanu halkan aan uga sheegaynaa uga caddaynaynaa inaanay dadkaasu ay dad finishan yihiin. Halkan waxaan ugu joognaa guddidii gobolka ee abaaraha xubno ka mid ah. Halkan maanta waxaan ku sheegaynaa qaylo dheer ku dhigaynaa in xaaladda ay kasii dartay ibaadha joogay biyo loo baqtiyayo. Haddeer gobolkaasi intuu xukumo meel aan laga soo hadlayna ma jirto. Afar casho muddo afar cashaa biyo may arag. Biyihii dadkii aad iyo aad bay xaaladdu u adagtay. Xaalad iyo aad saa iyo guddidu sheegtay dadkii waxay soo qubanyay ilaa Oodan leeyo caynaba bay qubanyay wixii saxagaa qabta. Xaaladdaas waa xaalad adag. Waxaan leenahay guddida abaaraha awalba wax kubada akrinayn waa u taaganaydeen culimmadiina iyo xukuumadda. Dee madaxweyne waa adigii maray dhulka, dhulkii aad martay oo kasii daray weeye. Xaaladduna maanta waxa ugu dar waa biyo. Baadka laftiisa marka biyaha la helo baa baadka la xusanaya. Baadkana waa loo baahan yahay, raashinka waa loo baahan yahay. Xukuumadda waxaan ku codsanaynaa riyagii iyo guddida abaaraha horta markoo in la saaro xoog la saaro riyagii sidii loo soo saari lahaa, waayo biyihii qadaaraa ee dadku dhaansanayay oo xoolaha la sii dadka la siinayay waxay soo keenayaan culays fara badan oo xoolo dad baa u baa ah. Afar cashaba maanaha biyo wax la dhaamiyo, dadku way iska fadhiyeen, xooluhu dadku soo gaari maru ku soo gaari maayaan, biyaha soo gaari maayaan. Waxaa soo noqday dadkii ka hayaaba gobolkan oo dib u soo noqday oo ay ku soo waran yihiin inta u dhaxaysa Oodanle ka soo hayaamay soo dhaafay Qorlugud ilaa iyo qubayin Qorlugud iyo Caynba quban yihiin buuraha soo galeen. Xaaladoodu kuwaasi waaba xaalad halisa. Xaaladda abaareed ee gobolka Saraareed oo marba marka ka dambeysa isa sii taraysa oo ka soo daraysa, maanta qeyladhaanteedu qura waxay ku eegtahay biyo la'aan. Dee biyahana waa la ogyahay oo waa lagama maarmaanka nolosha nafleyda weeyaan. Haddii aan biyo la helin dee baad la cunaana waxma tarayo, duuyana waxma tarayso. Ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa salabaan cilmi saciid wararka fogaan aragga xorta STR TV aynaba.